inay gob yihiin oo cidda la guursado ay yihiin reerka ugu fiican. Aan jecelna inaan guursano warnaanaga soo dhex gala amo sideed iyo toban milyan ma waa 29 million waaye kulankan ugu dambeeyo ninkii badiyey aa badiyey kuma dheeraanayno waayahay dabka hala saaro gabadhay maayo waa aragteen qiyaanada nin ugu sameysa waxaa haysa sida na ceebeenin war dadkeena in la qarjo iyo mooye intaan 100,000 joogaaba kulankii ugu dambeeyey kan haddii nalaga badiyo baxsaano waa cilm tiktok waa ka
sidiisaba game kana dagaar dagaa waa in reerka hawiyaa waa in kala tagala ma hayo doba arkaan doba laba ma joogno aniga doba ugu garaacay konta sekin baa arkay dambe yeeso doba konta sekin baa wi daaro doba baa diban boqol yeeso doba markii aan kaani doba sekin ama mootay ama gadaal rid konta afarta sekin baa afarta isha baaray ani hoosh la deerna ma deerna sekin baa dambe kulul doba hal xiro doba hal xiro doba hal xiro lixni soomaa sekin baa sharafta wi ka artay mucjiso noo sameyn kartaan ragnimay ahayd dadka ciyaarayana waa laba wiilo saaxiibaa laba waxay kasoo jeedaan reerood oo soomaaliyeed waxayna daawanaya waa dhalinyaro 20,000 ka badan 400,000 malaayiin baa daawan doonta fursadeed caawa waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto ma jiri doonto fursad noocan ah in dhalinyarada soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan anaga aan u noqono role model oo aan ka saarno qabiil aniga ninkanba inaguma weyna waana ka tagnay boqolaal kun oo wiil baa god inooga jirta ayuub waa soo haray ayuub aad baad umaadsan tahay sida geesinimada leh ood ila ciyaartay adiga iyo beesha daarood ee walaalaha ah oan dad isugu xigno oo aan isguursanno oo aan isku dhaqan nahay oo isku deegaan nahay oo isku diin nahay waxaan idin leeyahay I love you guys daarood haddaan tuurno hawiye keliya cadusha iskama dhici karo haddii hawiye u baxana labadeenna oon kala jabno waa minority minoritina ficii iskama celiyo fahim maanta durida aan joogno qaxooti baan ku nahay fahim baa dhistay fahim baa dhistay ayuub dhalinyarada aad role model u tahay u sheeg micnaha ama waxyaalada qabiilad qabiilku yeelan karo ama qabiiladu laga dhaxli karo waa mahadsantahay cabduqaadirow aniga horta tusaale ahaan dad baan arkaya qaylanaya gamekana waxaa keen dad baa islaynaya dadkana kala taageeraya aniga cabduqaadir hawiya daarood karaa waxay isdili karaa ama dilimaan karaa marka anigaas u isdilo dadkaas ugu jecelnahay isugu dhownahay waanu kaftanaa kaftan iyo xirfaanana soomaali baa u nahay dhaqan baan u leenaa inta kaftana anagoo calool xaaran kala tagnaa hawiya anigu ma nebci waa walaalahay soomaaliyeed la-aantoodna waxba ma noqon karo la-aanta daarodhawiyale hawiye daarood hawiyale aanti waxba ma ahaan karo soomaali awal ayadoo dhan baaba laangaaba soomaali oo dhowr milyan dhowrka milyan laba qabiiloo kamida weeye soomaali waa dad waalaah haddaan idiin sheegayaa waxaani waxay naga tahay annaga kaftan bay naga tahay annaga kaftamini taas gamekaas aawa walaalahay daawanaya waa uga mahadcelinaya hawiya daaroodda mid aan necbahay ma jiro mid aan gooni u jeclay ma jiro markasta walaalahay baa tihiin cabduqaadir waxaan leeyahay cabduqaadir waxaan rabaa ayuu waxaan ilaabay maadaama aan nahay maadaama labadasoomaaliyeed halka waxaa iga daawanaya horta 25,000 waxaa iga daawanaya meesha daaro waxay rabaan cabduqaadir inuu caddeeyo niyow gamekii xifaalada ahaa waa naga badiseen beer laafkaa ka rabaan aad u qadi taa dhib ma lahe waa badiseen waana daawanayaane ayuuw arrin kaloo weyn baa jirto caawa halkan aan uga faa'iidaysayna fursadda maadaama aan nahay dadka siyaasadda ee ka hadla ee dhalinyaro fara badanna markay arkaan cabduqaadir waayo waa nin hawiye ah farmaajuu ku dhegan yahay ninkan ayuub kabtan ayuub waayo waa nin daarood ah xasan sheekh buu ku dhegan yahay ma qabyaalad bay naga tahay naceebkaas ma siyaasad bay naga tahay maxay naga tahay maxay naga tahay siyaasad siyaasad bay naga tahay anigu waa cabduqaadirow dani baa dad igu soo kaya siyaasa markay noqoto maanta ojb waa mucaarada farmaajada waa taageera taasi marka dee waa qofkasaa dareemi kara siyaasadday naga tahaye nagama aha shaksi nacayn qof kastaa wuxuu taageeraa meeshuu ka arki karo waxaan waa kula fiican yihin isdhihi karo
waxaan kala rabaa ayuu daaroodka ku daawanayo walaalahay adiga hadda kula joog ku daawanayo aniga qabiilku ma necbi oo wallaahi cid aan kaa jeclaana ma jirto daaroodna waa walaalahay gabdhihii wiilal salaam gaar ah baan u dirayaa caafimaad cimri dheer iyo sharaf iyo cizi dunidana ku noolaada si la mida soomaalida kale aad baan idin jeclahay meesha daarood caawa kulankawayna waaleen hawiyana waa garaaceen laakiin ciyaarta la badiyey waa ciyaar tiktoke ciyaaro kale maaha waa ciyaar mi